ilmaha lagu aasay iyo qanaabil fosforiya lagu garaacayo magaalo oo la daawanayo leeyahay ha waa difaac nafs oo kuwan miyaan iyagu difaac lahayn oo niga gurigiisa la qabsaday dadka Gaza jooga xagee ka yimaadeen waa dad dhulkoodii laga soo barakiciyay waa dad konton sano ka badan mukhayyamaad kaamam ku nool oo dhulkoodii laga soo barakiciyay Haifa iyo dakhil Falastiin iyo Asqalaan iyo qeyrkeed magaalo iyo Quds ayaa laga soo barakiciyay konton sano ayaa la soo hijraynay wali waa la daba taagay 300 kilomitir murabbac markii la soo galiyay ayaa la rabaa taasna in lagu aaso markaas ay leeyahay difaac way cadaanaysa adduunku way cadaan dagaalkan laakiin ilaahay subhanahu wa ta'ala xikmadiisu way cadda maanta kiyaankii sahyuuniga ahaa ee adduunka oo dhan iyo dawladda adduunka ugu badan ay taageersan tahay haziimay ku noolyihiin rucbi bay ku noolyihiin rucbi baa qalbigooda ku jira